magaalada BE waa xarunta gobolka Eastern Cape ee waddanka South Africa. Waxaa ku nool Soomaaliyeedu fara badan oo isugu jira ganacsato iyo xoogsato. Ganacsigoodu waxa uu ku saleysan yahay tuulooyinka dhow-dhow iyo kuwa fogfog intaba, iyo dukaamo lagu iibiyo alaabaha kala duwan ee ganacsiga. Magaalada maalintii way camiran tahay, oo waxaa jooga dadka Soomaalida oo intooda badan ka yimaada lokeeshimada oo ay ku leeyihiin ganacsiyo yaryar. Habeenkiina waa cidlo oo waa laga kala hoydaa. Dadka deegaanka ku ah ee Soomaalidana kama soo baxaan goobahooda ganacsi ama guryahooda. Magaalada oo aan markii ugu horreysay ku imid safar shaqo ayaan waxaa kula kulmay Soomaali badan, waxaana ugu horreyn la kulmay mid ka mid ah ganacsatada deegaankaasi oo iga warbixinaya sida xaalada deegaankani ay tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaalida ku nool Port Elizabeth waxay ka ganacsadaan dukaamada dharka, sida kobaha dharka, naagaha, waxay ka ganacsadaan oo kaleeto catarada iyo baraafuunada oo Soomaalida dhexdeeda ay kala ganacsato ayaa ugu muhiimsan. Hadda waxay ka ganacsato oo muhiimkeedu yahay marka laga reebo locationka oo meelaha la isku dila inta badan ah oo Soomaalida 70% ay ka shaqaysato waddanka South Africa. Hadalhaynta ugu badan ee shacabka deegaankan ayaa ah cabasho ay ka muujinayaan dhibaatooyin iyo weeraro ay kala kulmaan kooxo hubeysan oo dhac iyo dilal kala duwan u geysta. Midaa waxaa ka daran tuugadu markii maartay baabuurta maartay lacagta soo qaadaan ee u soo socona meelaha laga adeegto bay ala maartay taarka saaraan. Annagu markaas waan maartay baabuur hadduu ka hor istaago inaad ama ku dhufato ama geesta kaga dhufato ama mid kale xaaladda saas ula balastaygna. Waxyaalihii hadda maalmihii u dambeeyay ka dhacay waxaa ka mid ahaa baabuurta ilaa 12 baabuur baa lagu qaato Soomaaliyeed oo sida isu ururan yihiinba. Midda kale markaad alaabta aad qofta ka qaado ee aad dejinayso ku dejinayso dukaankii waa inaad waad dadku itbaac buu kala galahayaa. Shan haddaad tiina dowl buu istaagahayaa, shantaana wado meel buu istaagi loo wiil baa la dhihi alaabta dejiya. Wixii yimaada adigu waa wadan dagaal ku jira uun dagaalkii mara waa lagaa guuleysan mara waad guuleysan. Xaaladda nolosha location waa sidaa. Magaalada B waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu badan ee Soomaalida ay ku nool yihiin, waxaana magaaladani lagu qiyaasaa inay ku nooshahay tiraadu fara badan oo Soomaaliya u badan ganacsato. Waxaana ka mid tahay magaalooyinka ugu badan ee lagu dhibaatay Soomaalida ama dilal kula duwan lagu geysto. Cabdillaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Port Elizabeth, waddanka South Africa.